madaxweynaha maanta jooga oo kuwa iyagaa xidhan maanta ee xamarja ka mid yahay la meeqaamo oo guddoomiye ku-xigeen xisbiga ee CID-da looga yeeray wax dee maragyo markhaatilaba ahayd. Aniga madaxweynaha isku deegaan baanu nahay, dee raggu isku wareejiyeen maadaradeba u badnaa, isaguna dhalinyarta waa adeerka u ahaabe sharciga ina biixina kama weyna, cabdiraxmaan cerena kama weyna, faysale kama weyna, xirsina kama weyna. Sharcigu waa wax loo siman yahay. Xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo gobolka Murugo Jeex Weli Cabdi Jaamac oo halkana waa xarunta xisbiga ee gobolka warbaahinta kula hadlay waxa uu ka jawaabay hadalhayn saacadihii la soo dhaafiyey ka tagnayd baraha bulshada, isla markaasina bulshada ay si aad u hadalhaysay eedaasi oo ku saabsan hadallo ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliland oo sheegayay in dad si sharci darra u hubaysan ay joogaan guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraalka soo saareen taliska guud ee booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland, runtii aanu aragnay qoraalkooda, balse anigu anigoon ahaynin afhayeenkii xisbiga, haddana gobolka Murugo Jeex maanta mas-uulka ugu sarreeya xafiiska fadhiyaan ahay, guddoomiyihii gobolkaan ahay, walow guddoomiyihii iyo xogeyihii gobolka iyo xogeyihii abaabulkuba ay xidhan yihiin. Haddana su-aashaadii weydiisay markaan mas-uuliyadda inta naga khusaysaan kaaga warramo, intaan anigu ogahay ciidamadii hore ee ilaalin jiray sharaxa madaxweynaha constitutionkii aynu dhiganay ahaa xeer iyo dee dastuurba siinaya ilaalada sharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba, runtii aanu wax ka duwan maan arag. Xaalay mooyaane habeen horaan joogay guriga sharaxa madaxweynaha, gaarigaygan ku tegey, waxay joojiyey iyo waxay baadhay toona maan arag. Way jiraan baabuur kaloo iyaguna dee dadkii taageerayaashaha noo imanayay, iyaga laftooda haddii aniga la soron balahaa waa mas-uul xisbiga, waa la garanaya, isaga waa la sii daayey. Dad shacabo badan aan qaar noogu tegey, qaarna noogu yimid way jireen. Wax la baadhay iyo wax la hantiday midna maana arag. Waase laga yaabaa dee ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee taliska booliisku kolley warka ay soo saaraan, dee iyagaa laga rabaa caddaynteeda, iyagaa laga rabaa baadhistooda, iyagaa kolley taa dee ciidan ahaan noogu qaabilsan. Laakiin su-aashaadeed weydiisay ee ahayd sharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wadani askar buu qortay beelaysan, anigu ma ogi, runtii manaan maqal. Waxaa iigu horreysay qoraalkaa booliiska ka soo baxay. Habase ahaatee, inaad wixii aada samayn jirtay markuu qayrkaa sameeyo in ay kula xumaato, anigu runtii waxaan u arkaa doqonnimo. Xisbi xaakimka kulmiye markii mucaaradka ahaa iska soo horjeedeen xisbigii udub daa riyaale madaxweynaha ka ahaa, ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland hore daa riyaale xisbigiisii ay iska soo horjeedeen madaxweynaha maanta jooga Mudane Muuse Biixe Cabdi, isaga oo aan ahayn guddoomiye xisbi, isaga oo aan ahayn musharax madaxweyne, isaga oo ah guddoomiye ku-xigeen xisbi oo kuwa iyagaa xidhan maanta ee xamarja ka mid yahay la meeqaamo oo guddoomiye ku-xigeen xisbiga ee CID-da looga yeeray wax dee maragyo markhaatilaba ahayd. Aniga madaxweynaha isku deegaan baanu nahay, dee raggu isku wareejiyeen maadaradeba u badnaa, isaguna dhalinyarta waa adeerka u ahaabe. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ficiladii ay samayn jireen xisbiga kulmiye aanu weli maanaa samaynin, shaani maanaa qarxinin, beelaysku maanaa dirin, balaayo kale maanaa samayn. Waxaad se moodaa xukuumaddu inay iyadu wax buunbuurinayso, inay iyadu kala dilayso ciidanka iyo dadka shacabka, in iyadu tahay tafidmada wadaabad aad moodaa. Waxaan se anagu u sheegaynaa un ogaalkay ka mas-uul ahaan taanu nahay gobolka Murugo Jeex, mas-uuliyiintiisa haddaan ahay, waxaan halkan ka caddaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Murugo Jeex, uga caddaynayaa law qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland duulimaad kuma nihin.
ما تجعلين دتك خلاص إنتان ما تجعلين قرن بدن وحليلو ما تجعلين عيدنك كل دوين الجمهورية الصومالية الآن يشعب كن لسكور كانوا ديار ومنهن إن عيدنك هي فتق الله هي مقعدل هي بهتيل كل رقنو حنصد ديارنا هاي إن ما ضحى عيد ما ضقرنك الجمهورية الصومالية الآن كل دوين كان بول كيتونا بها هذا أنا إن ولا رقنو si xushmad iyo ixtiraam iyo qaranimo kad ay ku jirteen aan ula dhaqanaan jacaylahay iyagana waxaanu ka codsanaynaa sidii aan oraahan hore ahayd aan u sheego ahayd askariga darajada xiran dareeska xiran ee qaranimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliland huwan hadii uu mansabku doono ha ahaadee uu ku dhibaateeyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxba uga mid duwanaanayo kuwii hore ay la dagaalameen ee ahaa taliskiisii aad barre amba diyaaradii inta hargeysa ka kacday haddana rufaysay uga mid wanaanayo iyagana waxaan u jeedinaynaa inay roolkooda qaataan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Murjeexna waxaan u sheegaynaa inay ciidamadooda ixtiraamaan sidoo kale gudoomiye ku xigeenka waxa uu faahfaahin ka bixiyay sababta musharaxiin uga guuray gurigiisa ku yaalay xaafada Biibsiga ee magaalada Hargeysa waxa ka socda gurigiisa horeen aad aragteen mooyaana guriba laga hor dhisaya halkii yareyde in beerto ahayd ayaa beertii geedihii laga gooyay hol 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 uu madax in musharax madaxweynuhu ugu tala galay shirarka ayaa meesha laga dhisayaa waana hol balaaran oo sidaa ugu gudban halkii baarkinka ay baabuurta la dhigayay dadana baabuurtii gelaysay guriga in guriga musharaxa gelaysay musharaxa madaxweyne Adxaan Maxamed Cabdillaahi baabuurtii gelaysay iyo baarkinkii baa isku dhibmutay waayo gurigu wuxuu noqday meel looxyaalo iyo meel musbaariyaalo iyo meel dhagaxyaalo iyo meel cabiid ugu rogay marka sabab uu uga baxo gurigiisii balaayo uu ka eryata midna runtii may jirin laakiin muddada yar ee hoolka hore uu dhamaanayay kaga gudbamay ee baarkigii baabuurta ayuu madaxweynuhu u baxay guriga in hodan hills ku yaala laakiin wax kale oo propaganda oo suuqa la geliyay way jirtaa arintaa laakiin waxba kama jiraan sabab gurigiisa oo dhismo ku socdo madaxweynuhu guriga uga baxay sidoo kale gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadan ee gobolka Murado Jeex waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka xisbi ahaan inay waajahaan laamaha cadaaladda si ay wax uga weydiiyaan eedeynta uga timid ciidamada booliiska sharciga haddaan la qalloocnin oo aanay noqonin la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan haddaanu sharcigu noqonin oo sharciga gar islaam laga istaago gar Soomaaliland laga istaago gar constitution-ka Soomaaliland ugu leh la iska taago anagu sharciga diyaar bannaanay sharciga ina bixina kama weyna cabdiraxmaan erana kama weyna faysale kama weyna xirsile kama weyna sharcigu waa wax loo siman yahay sharcigu waa sharciga isagana madaxweynaha ka dhigay annagana xisb mucaarada naga dhigay idigana saxaafada madax bannaan idiga dhigay shacab iyo dadweynena aynu dee ugu footaynay 97 sharciga haddii lagu dhaqmayo annagu ina tan diyaar bannaan haddaanu sharciga diidnaa dhaxgan qabanaynaa cumar saadiq telefishinka cba hargeysa